waxaan soo gabeynaa insha Allah Shucayb inoo laba kelmo insha Allah kasoo jeediyo dhiirigelin oo sheegay Shucayb. annaga maskaxdeen waxay qabsantaa laba qayb, qayb negative ah iyo qayb positive ah. Taas oo ta negative ka hortaagan mar walba inaad go'aan qaadato inaad isbeddel sameysid. Haddii aad rabtid inaad wax baratid, ma aha inaad tiraahdo yacna da'deedu waan ka soo daahay ama jaamacad ma aaday wax ma baranayay, yacna waan iska dhaafiyaa. Tusaale ahaan, maskaxdaada qaybta negative ka mar walba go'aan qaadato waxay ku leedahay may ha samayn ka joog. Marka waxaa la rabaa inaad ka guul gaarto qaybta negative-ka oo aad mar walba positive-ka u dhanaatid. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad wax qabsatid, ha u ongolaan nafsada inay ku maamusho ee adigu maamul. Istiiriga noloshaaga adigu qabo. Tan xigto waxaa waaye negative-ka, marka saddex qayb ayaa waxaa lihi jiray quraac, qado iyo cashuwe. Number one waxay tahay walwalka, caajiska iyo cabsida. Caajiska, tusaale ahaan, waxbaad rabtaa inaad qabatid, cashar rabtaa inaad akhrisid, shaqaad rabtaa inaad codsatid, waad ka daah, yacni waxaad leedahay may hadhow baan qabanaa, wax yar kadib baan qabanaa, dib u dhigashaa samaynaysaa. Marka waxaad samaysaa halkan erayo, yacni aniga aan ku fikiro ah inaad samaysid, hawlaad hadda qaban karto hadhow hawliga, waa hawlaad hadda qaban karto hadhow hawliga. Tusaale ahaan, waqtiga kuu soo haro wax kale uga faa'iidayso, inaad wax akhrisato, inaad wax barato, tan kale waxay tahay qofka inuu riskiga u bareero si uu u noqdo maxaa la dhihi jiray qof guuleysto. Dadka guuleysta dhammaantood way ku dhacaan. Waxaa jirto sheeke ah laba nimaa dahab qodanaysay, nin wuxuu sameeyey dahabka markuu uga dhinaaye hal mar inuu buliska ku dhufto si uu usoo qaato yani dahab usoo baxsado, ayuu wuxuu dhahay may yani intaanaan soo samaynayay waan ka daalay, ma qaadi karo yacni intaa ka badan ma sii wadi karo, uu ka laabtay. Mid kalaa soo bilaabay yacni geeskiisa isagana ka bilaabay, kiibaa ugu hormaray inuu dahabkii qaabtay, kiina uu ka noqdo. Yacni waxay tahay nafsadaada guul waa gaarsii kartaa, yacni a little bit bush ku samay, wax yar hal point ku da. Marka waxaa samaysaa markii ku tiraada nafsadaadu ma samayn kartid, waxaa tiraahdaa may waa samayn karaa. Waxaad leedahay may waa samayn karaa. Tan xitaa waxay tahay oo aan rabay inaan ka hadlo. Hadda ka hor waxay u dhacday wadanka marka ay imiday, yacni xoogaa aan joogaaday waxay malayn sanad ka hor salasaqoon shaqaan codsaday. Shaqada markaan codsaday yacni CV wax ma gudbisan, laakiin waa soo baxay meelaha ka mid a filsasa imiday. Waxaan dhahay shaqaan rabaa naagta sheefada u imiday. Waxay dhahday ahu qof shaqa dooni waa u baahnayno, laakiin waxay dhahday nambarkaaga igu qor anaa ku soo wacay. Waxaan sameeyey nambarkii waa u qoray, laakiin nambar aan qalday. Xaafaddan tegey waa iska joogay maalinaa sugi waxay soo waca male, maalin kale sugi waxay soo waca male. Waxaan dhahay yacni xadidigii ha ku noqonayso. Nambar qaldan aan isii, yacni naagta way wacday, laakiin nambar qaldan qof kale ka qabtay aanan way iska danaysato booskii yacni qof kale markaa gelayo. Waxaan sameyey saa u sugaay sugitaankii nafsada, yacni waxay maamulaa weli igu xiran qaybtii yareed negativekaad masaalada ku jirto, dhahayso sug way dhama dhahayso. Adan isbuucaasaas ugu dhaafay isbuucii labaad qaybtii negativeka waxay ii keentay sheeke ah cunsurnimaa jirto waa cunsurnimaa ay iska dhaafay waxba ha aadin waa iska dhaafay. Waxaan dhahay maadiis maalin aad soo baxaan dhahay ilaahay wuxuu kuu qor waa helaysaay utag naagta ku noqoya shaqadan kusiin kalo. Markaan iridi soo istaagay waxaan dhahay shaqo sharafta maxay iska dhigaysaa waa cunsurnimaa. Andan waa noqday weli waxay haasta waa qaybtii negativeka maskaxdeeda ku jirto. Waxaa dhacday laba isbuuc markay dhamaatay isbuucii saddexaad waan tegay yacni dukaankii yacni anoo wax ka adeeganaa naagtii aragtay waxay ugu dhacday hadda kor soo shaqeyn soo cisa. Markaasaan ku dhahaa nambarka ay siisay nambar khaldan u ah, yacni nambar saxan maahayn, may nambar saxnaan ku siiyaana horta intaan arkin waxaa arkay wiil afghanistan bishii ka shaqeynaa. Markaasaan dhahay yah cunsurnimo waa jirana kan ajaanibka uga shaqeynaa anii maxaan dhamaa mise
لكن لا يمسين إلى حين موسى يقرن لكن واحد لوبه هي إن هذا شدو تراديد واحد وقبا كرا واحد واسمن كرا واحد بديل كرا إيفا نفس الله حنو وقتو أكد ما أنتم حذي الله قول إستر بيرجلين حلاها كبير يعني